hawlgal ballaaran oo habeenadii ugu dambeeyay wadeen ciidamada amniga ee gobolka Tugdheer ayaa ciidanka ka hawlgala saldhiga Faarax oo meere magaalada Burco waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriye khamri oo tiro badan maandooriyahan khamriga ay gacanta ku soo dhigeen askarta saldhiga Faarax oo mar ayaa ka koobnaa 292 dhalo oo khamri ah saraakiisha saldhiga Faarax oo mar ayaa iyo khamrigani yeedaysanayaashii si teeb ugu gudbiyay maxkamadda gobolka Tugdheer Cabdirisaaq Aadan Shugri oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliye ku xigeenka gobolka Tugdheer Xuseen Cali Khayre ayaa halkaasii kaga dhawaaqay xukunka lagu riday eedaysanayaashaasi sitay khamriga waxaan mahad celinayaa garsoorihi taliyaha saldhiga Faarax Omar waxa uu xafiiska xeerarinta gobolka maradiin Tugdheer dacwad ciqaab ah koor ogey maxkamadda gobolka Tugdheer dacwadda soo ku saabsanayd ka ganacsi khamri saddex heeraysane oo ka ganacsanay khamri tiradiisu ka kooban tahay 292 xabbo oo khamri ah oo ay ciidanka booliska Faarax Omar ku soo guureysteen inay gacanta ku dhigaan eedaysanayaashii iyo khamrigiiba waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xarig ah ee dambiilayaashii khamrigiina waa la burburiyay maxkamaddu waxa amartay in la burburiyo waxa kale oo 500 lagu ganaxay sidoo xeerka dhigayay gaadhigii khamriga sida ay lagay ganacsanay gaadiidkii ruuhaanti waa xukun u qalma oo xukun ku haboon waxay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan ka ganacsi khamri gobolka Tugdheer waxay u fariisatay dacwad ciqaab ah oo sumadeedu tahay magata DDDL 1942 taasoo ay eedaysanayaal ka yihiin saddex eedaysane oo kala ahaa Cabdisamad Cali Maxamuud Maxamed Ina Saare Maxamed Dambiir Cabdiraxmaan Baashe Xamdulle Cabdillaahi Xuseen Yacquub maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda dambiile 4 sano iyo 4 milyan kadib markay maxkamadda ka hor cadaatay qiraal ay ka sameeyeen muddo 3 jeeraba in maxkamadda horteeda ka qirtay inay faldambiyeedka ay sameeyeen dhankiisana taliyaha saldhiga Faarax Omar Axmed Cawl Cabdillaahi Ganay oo isagu ahaa sarkaalkii hoggaaminayay askarta gacanta ku soo dhigtay maandooriyahani ayaa halkaas ka hadlay had celinaya aniga oo ku hadlaya afka taliyaha qaybta sidaa daraadeedna aniga ii wakiishay waxaan u mahadnaqayaa garsooraha iyo xeerlaaliyaha ogey kiiska eedaysanayaashan khamrigan iyadoo aan kuur badan u galay iyadoo aan sidii kuwii horeba kuur u galo kuna guuleysanay 292 dhalo oo ku jiray 13 kartoon iyo 3 eedaysane iyo gaariga oo gidaar galay intaaba iyadoo maxkamaddu ka soo saartay xukun eedaysanayaashii ay ku xukuntay 4 sano iyo 4 milyan iyo damage-kii ay geysteen ee ahaa gurigii gaarigu galay oo ay ku xukuntay 3 eedaysane iyo xaqamrigii oo ay ku xukuntay in la burburiyo intaa waan ku qanacsanahay waanu ku niyadsanahay waxaan kale oo fariin u dirayaa dadka ka ganacsada bahalkan ee xagga Ilaahay iyo xagga aadamaha midna ba aan ku wacnayn anagu waan ku daba jiraa meel kasta uu galana waan ku daba gelinaa laakiin waxaanu leenahay iska daaya oo Ilaahay weydiista Mahad Cali Goodir Star TV Burco